شكيني السجن وحولي هاي ماركي سمعني وهانتي دد جود بدك عليه قال كعيو بوسس كويه له لبعتن مليون أو دولار على السيب عليه لبعتن مليون أو دولار قال كعيو مجارة بوس كده سؤال عن كويدينا شير جرايد وحفيز كي سمعت كوقتي هانتي دور كجود يا قرن كأحمد عيسى جود تالع يا وح وفافين كجب هي أنا ملا حريرة لحساب تلك الشركة لها جانب تأييك ورقبك عن تيد الدولة دو أيكو مقانتا هي لها الشركة لها غار كالولي هي أيكا والقلب ودهان دلك سيدوك لها عن تيد دورها ياكا هادلي هاي جين تمامل عشان يتبان هي أذود أي كم قيهين قعانتا يمامل كهي أذها الدولة دا أي نكو جران قعانتا شركة دو ورورو هي شخصيات عادية سيها الدبال لوغا باقصدو حاليس إيا قطر كو تماد الدخل الدولة دا heshiisyada sida dheefwadaaga wadani iyo caalami canshuuraha ganaaxyada iyo kirooyinka iyo guud ahaan hantida qaranka loogana fogaado si xun u maamulida bixinta heshiisyada adeega dawladda xafiiska hantidowrka guud ee qaranku waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dawladda federaalka oo ka kooban 69 hay-adood oo ku jira qoondada miisaaniyadda ee uu ansixiyay baarlamaanka federaalku sidan soo socota koo hay'ad kasta oo ka mid ah hay'adaha dawladdu waa inay hubiso in shirkadaha iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka caadiga ah ee haya hanti dawladdu leedahay oo xiriir la leh dawladda inay heshiis rasmi ah kula jiraan shirkadahaasi hay-adda asal ahaan dawladda wakiilka uga ah adeeggaas guud ama hantida labo shirkadaha ururada gaarka loo leeyahay siyaadka caadiga ah ee maamula ama gacanta ku dawladdu leedahay ama adeeg ay dawladdiisa mas-uul ka tahay ama ay ku leedahay korjoogteyn sida adeegyada waxbarashada maadiga iyo diiniga labaka biyaha safarka talxiiska adeegyada iyo dhaqaha dhoofinta soo dirka shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta iyo fanka iyo suugaanta dhaqanka xiriirka caalamiga ah cilmibaaris ururada xafiisyada sharciga dhammaan shirkadaha iyo ururada iyo shakhsiyaadka ka ganacsada maamula ama ku lugta leh adeegyadaas waa inay dawladda kula jiraan heshiis rasmi ah oo iyo maamulidda adeegyadaas isla markaana hay-adda kutayn nidaamsan waa in heshiisyadaasi ka diiwaan gashan yihiin ama laga diiwaangeliyo xafiiska hantida guud ka weydiisay dhowrka dekada garacad maamulka Puntland ama in la iibiyey iyo sidoo kale dakhliga kasoo xaroodo ogtahay dowladda uu ku jirtay dhowrka guud ee qaranka ma sheegin iyo shisheeyaha ma sheegin waaya hantida dhowrka qaranka wuxuu yiri Puntland yahay dekadeed madaxweynihii Soomaaliya yiri meesha la yiraahdo bacab shaba gashaday marka goormuu saxan yahay xasan sheekh maxamuud ma hadduu saxan yahay mise shalayuu saxnaa marka isku soo wada duub ma arkayse walaalayaal horta taasi Soomaali baan u dirayaa ugu dambeyntii dekan warkeedu waa cad yahay horena waa uga hadalnay geed iyo yuraanta waxaan odhan way isleeyeen marka ku qabsa ku qadimaydid waaye villa Soomaaliya ayaa noqonaynaa in villa Soomaaliya hadda xilwareejintii waa cadday asimaa madaxtooyada Soomaaliya xilwareejintiisi waa ay dhacday senator Xuseen Sheekh Maxamuud agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya ninkii digil iyo marifle qowmiyadda Mainland
madaxtooyadu joogaa xilku waa uu ku wareejiyey ninkii sheekaaleed agaasimaha cusub ee madaxtooyada cabdixakiin laakiin sheekaa dhex martay sheekada dhex martay waxaa weeye cabdixakiin wuxuu yidhi xuseenow ninkan dagaal baan kula jiraa marka lugeeya iyo warbaahin kale marka inaan meel saaraan rabaa ogow buu yidhi ninkan marka xuseen shaamud wuxuu yidhi saaraysid annaga hortaayaan ka noognaye hortaa hor alle macalinka haddaa villada ka saari kartid soo adigu sima ma tihid hadda haa ka qabso hadda shaqa uga qabso hortaa haddaaba ka saari kartid ninkaasi villa soomaali hadday fadhiyaan iya aan sheegaayo waxaa wey agaasi cusubna wuxuu yidhi cabdixakiin waxaa ballan ku qaaday oo sida u gelayaa macalinka lugeeya inaan villa soomaali ka saaro ayaa ballan ah abshir buqayna wuxuu yidhi hadday fadhiyaan ma ahan mar hore hadda hadda naaw abshir bukhaarina wuxuu yidhi haddii aad macalinka lugeeya ka saaraysid villa soomaaliya dagaalkaas annaga ma kugula jirno cabdixakiinow agaasimihii cusub ma tahay adiga keliga wuxuu yidhi shaqadaasi qabso shaqadaasi aada u qabsoon yidhi annaga kuma jirno marka cabdixakiin waxaan ku leeyahay horta hadda adiga xuseen sheekh maxamuud soo islama fadhidaan iyo ninka la yidhaahdo abshir bukhaari haadhe xilkii ma lagugu wareejiyey nidar ma gashay ma dhaaratay cabdixakiinow dhaartaas ha ka bixin cabdixakiinow sidaad u dhaaratay baa noo ballana adaa noo dhaartay dhaarta adiga aad dhaaratay baa noo dhaar ah aniga dhaar kale ma dhaaranayo dhaarta adiga aad dhaaratay ninkii shalay kuleetigiisii la jiijiidayay qarax markuu dhacay sheekaal xun baa tahay lalahaa qarax ma sheegi kartid mana ka hadli kadhid albaabka dambe ee madaxtooyada ma imaan kadhid lalahaayow meeshaan habar gidir iyo aa ka talisa lalahaayow haddii aniga oo digilay mirifla ah villa soomaaliya ay iga saari kadhid oo weriye soomaaliyeed ah oo alqushaashta macnihi meesha ku keensatay aad macnihi isleedahay macnihi waxbaad u qaban kadhaa waxaan ku leeyahay dhaartaadaa noo dhaara miskiin baa tahay cabdixakiinow dhaartaadaa noo dhaara cabdixakiinow berri ha ka bixin soomaaliyay markhaati ka ahda ha daaroodow markhaati ka ahda hawiyow markhaati ka diray markhaati ka ahda digilii miriflow markhaati ka ahow danwadaagow markhaati ka ahow ha abshir bukhaari hadda villa soomaaliya wuxuu leeyahay cabdixakiinow ninkaasi tabar uma helaysi hadda waxaan hadda inta ka sheegnay haddii daqiiqad kadib uu soo geli waayo uu sheegi waayo aan kuu sheegay uu leeyahay abshir bukhaari ma aragtaa bukhaari suu ila shaqaynayo hadduu hadlahay abshir bukhaari ha hadda macnihi waxa wuxuu yidhi waxa hadda inta aan ka sheegnay daqiiqada kadib hadduu ninkaas intuu soo galo uu sheegi waayo waxaan kuu sheegay waa been uu yidhi beenaan sheegaya ani marka waxaan leeyahay abshir bukhaari saleebaano waa maadsan tahay saleebaanka aada ila shaqaynaya ana waa kuu sheegay yani nimanka dambu jadiid ugu waaweyn kuwa ila shaqeeya waay hadda ma fahmaysaa marka waxaan rabaa horta inaan u mahadnaqo abshir bukhaari waxaan leeyahay mahadsanid hadduu sheegi waayuu yidhi ninkaasi macalinka lugay hadda waxaan inta ku leenahay hadduu daqiiqada kadib sheegi waayo cabdixakiinow agaasimaha cusubow yaa meesha aan kaa taabtay iska gooy ninkaasi tabar u helaysid abshir bukhaari oo hadalkaaga nacab waa sheegay saa u sheegtay aanana u sheegay life hadda life aan fadhiyaa sidaa hadda u sheegtay sidiiyaa u sheegay kuguma ceebaynin wallaahi kuguma ceebaynin abshir bukhaari saaxiibkay
ما عيبي صومالي أبشر بقاري أبشر ومكو عيبي معني وحيار كدب نكا هدو سوقلي وايو ماشا عن كاتابتي أقا سماع عصب عبد حكينو اسكتشر بين لو أنا ما دينو مكو عيبي يهي مكو عيبي نين واكا سلاماركي واشاق مركا أقا سماع عصب وايو قصو قربي دو ku sheegaya ha maalmo wad igu soo qarinaysa ana beerku ma sheegay ha waya hindu cusub le ayaa soo wacantay hindu cusub gabar saleeban oo habar gidira iyada soo qabanayna daqiiqado ana ma caabaynaa qofka abshir buqari oo ku sheegay aniga abshir buqari oo hindu cusub le qadkaasi toos ugu jirtaa maxaa ku dari lahayd سلامي صدق وصان قط إلهي وكسوا الرجع الحمد لله هذا روح كقص لما تقارن دكت جرعت هاي وح عجيبة شاكد وح واي سعو وين عرضنا لكن أذنك هنداي معني دكت أذنك ما له ما فوق سنة سنة ده برد برتين ما له ولا هدي ولا له دكتان انا قلت وحكومه درسان ماشي دولا دكتان مكيل لساي هو بيسان اوتالي اذنك محاول يسوي لان دكتين حد كذا انت ذكرت هادي انا كو وحان لو جرى او مجرتان وشان دي مانا لو جرى موك تار تار وشان دي مانا اي مره بان مركز دكت هو بيين لدسانو ها صح ما يفهمت كو واصل لقوها كل دقنا مركز هاد دكت دد دستي شعبه ولا أكتو دي جليين ما أنت إلا يرهدو ولا قصر أردن تولا وقصر بامك وشيقا إن داي وحير إيكا ماركي سيسردونا إيسان قبنا إن داي وكنا قندونا